Shirkan oo loogu magacdaray dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 300 oo ergo oo kala matalaya maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo kuwa ka socday Soomaaliland. Waxaa kulanku uu Muqdisho ka socday 19 ilaa 21 bishan. Waxaa soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya. Maanta oo lagu soo gabagabeeyay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno uu ugu tun weynaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye ayaa sheegay in loo fariistay lana soo bandhigay hannaanka dib u heshiisiinta oo golaha wasiirada la horgeyn doono, waxaana lagu darayaa, ayuu yiri, siyaasadda dib u heshiisiinta. Maalintii koowaad baa la isbursaday, baa la isbaagi dhaafsaday, shalay waxaa la fariisiyey 5 tiir oo lagu soo bandhigay hannaanka dib u heshiinta, hannaanka dib u heshiinta qaran. 5 tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii horena kugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka madaxweynahana ku dambeyn doona. Marka waxaan idiin ballanqaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen 5 qaybood oo shala shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dib u heshiisiinta loo baahday markii tiirarkii dowladnimo ee dalkan uu burburay, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay ku dadaalayso sidii dib u heshiisiin saxa dalkan looga hirgelin lahaa. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in musuqmaasuqa dalkan oo laga hortagaahay ay qayb ka tahay dib u heshiisiintan miro dhalkeeda. Yahay musuqmaasuq ayaa halaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin oo dhalinyaradu kala qaybsan tahay oo culimmadu kala qaybsan tahay oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay oo cid walba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay maxaan ku heshiinaa, maxaa dhab ka dhigi kara hannaanka dib u heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? waxaa naga hadlaabay wixii dumarka iyo carruurteen loo hiilin jiray, waxaa naga hadlaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hadlaabay wixii dowladaha deriska u seegi jiray cidda aan ahay, waxaa naga hadlaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhamayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed la soo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloo nagu bishaaraynayaa inaanay jirin wey uga soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta lahaadan ka nimid laxdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuqmaasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa muddooyinkii dambe ku howlanayd sidii dib u heshiisiin saxa oo markii dambena loo bedelay dib u heshiisiin dalkan looga hirgelin lahaa. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.